wafdiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane mahad cabdalla cabad oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo gudoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada garoobe ee xarunta dowlad goboleedka puntland ku soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland mudane cabdixakiin maxamed axmed dhoobo iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka puntland ayaa ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada garoobe salaan kadib waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan ku soo dhoweyno guddoonnadii oo uu hogaaminayo guddoonkii golaha shacabka dowladda federaalka ahay iyo guddoomadii maamulada inaan halkan ku soo dhoweyno sharaf bay noo tahay qiimo gaarayna noo leedahay waana maalin taariikhiya iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sannadlaha ahaa ama forumkii afhayeennada shanaad forumkii ama shirkii shanaad ee afhayeennada golayaasha ama guddoonnada dalka soomaaliya oo uu hogaaminayo duraha dowladda federaalka ee shacabka kaasoo socon doona insha allahu 3 maalmood laguna qaban doono sanadkan dowladda puntland ee caasimadda garoowe iyadoo ay ahayd qorshuusaas ahaa weliba waa xusuus mudan inuu dib u yar dhacay hawlihii aanu ku jirnay annagu ee uu xilli hadda ka horreeya u ahaa marka insha allahu waxaan leenahay soo dhowaada dalkiinni baad timaadeen dadkiinni baad u timaadeen sharaf baana naga mudan tihiin mudane mahad cabdalla cabad gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowlad goboleedka puntland soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa wuxuuna sheegay in garoowe inta ay joogaan kaga qaybgeli doonaan shirka golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wuuna ka rajaynayo inay ka soo baxaan qodobo lagu sii dardargeliyo wada shaqaynta iyo iskaashiga golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mudane gudoomiye waxa weeye farxad ballaaran bay noo tahay aad baan u sugaynay inuu kulankani noo qabsoomo waxa weeye sidoo kale salaamayaa saaxiibadeen gudoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyaguna barnaamijkan nagala soo qayb galay mudane gudoomiye barnaamijkan waxa weeye waa mid sannado badan soo socday kulankiisii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho oo ay guddoonnada qaarkood ay saxiixeen iyadoo baarlamaanada qaarkood aysan jirin kulankii ku xigay wuxuu ka dhacay Kampala ayuu ka dhacay Uganda kulankii saddexaadna waxa weeye guddoonnadu waa dhammaayeen oo waxa weeye koonfur galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intaba waa jireen Puntland hadda iyadu waaba ka horreysayba tan federaalkay ka horreysay xataa waxa weeye kulankii afaraad oo runtii kulan aada u qiimo badan ahaa waxaa noo martigeliyey walaalkeen Cabduqaadir Shariif Sheekhuna oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee koonfur galbeed oo safar qiimo badan ahaa runtii wax badanna ay ka soo baxeen kulanka ku xigana wuxuu ahaa in garoowe lagu qabto laakiinse xaaladii doorashooyinka ayaa soo gashay baarlamaan cusub ayaa la doortay guddoon cusub ayuu doortay kadibna laantii fulintaad dhisayseen saasay noqotay inay bisha abril ku soo gaadhan laakiinse sanadka horaantiis ayay noqon lahayd waxa weeye waa khayr badan waxaanu garoowe u xiiseynaynay yacni wanaagga ka jira dowladnimada ka jirta nabadda ka jirta ayaanu u xiiseynaynay inaanu barnaamijkan halkan ku qabsoonno shirka golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah kii shanaad ee ay yeeshaan waxaana uu si rasmi uga furmi doonaa magaalada tan garoobe maalinta beriya isagoo socon doona 3 maalin ee soo socota Ibrahim Gudle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada garoobe